wasaaradda maaliyadda maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunuqabateen ku sa rogtay lix iyo labaatan qof shirkado xiriir la leh al-shabaab iyo shabakada dhuxusha si sharci darar ah uga dhoofisa dalka soomaaliya taas oo dakhli badan ka soo gala sida la sheegay al-shabaab cunuqabateenta ayaa si gaar ah loola beegsaday howlwadeenno ka howlgala gudaha waddanka soomaaliya kuna howlan fududeenta dhaqaalaha al-shabaab iyo saraakiil qaarkood xelal muhiim ah ka haya kooxda kuwaasoo ku kala sugan shabeellaha hoose iyo jubbooyinka shaqhsiyaadka ka tirsan al-shabaab ee maraykanka liiska madow ku daray ayaa kale ah xasan abshir xurow oo sirdoonka al-shabaab ka tirsan sidoo kalena qaabilsan a dhanka aruurinta sakowaadka deegaano ka mid ah gobolka jubbada hoose labo aadan yuusuf siciid ibraahim oo ah sargaal canshuuraha qaabilsan gaar ahaan dhanka xoolaha wuxuuna ka howl-galaa gobolka shabeellaha hoose saddex muumin dheere oo horaantii lakuyaaaasoo noqday ku-xigeenka gudoomiyaha degmada wallaweyn ee gobolka shabeelaha hoose ayaa ka dambeeyey weeraro lagu qaaday ciidanka admis kuwa dowladda iyo garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo afar macalin burhaan oo ah hogaamiyaha garabka xisbada al-shabaab ee gobolka shabeelaha hoose shan cali axmed xuseen oo al-shabaab u qaabilsan dhanka aruurinta lacagaha qabaa'ilka deggan shabeellaha hoose wuxuuna sidoo kale ka shaqeeyaa soo-iibinta iyo keedinta hubka kooxda lex maxamed cali oo ah taliyo ka tirsan al-shabaab oo xukuma boqol dagaalyahan wuxuu la shaqeeyaabaa layidhi amaba si dhow ula shaqeeyaa muumin dheere iyo hogaamiyyaal kale oo isaga ka sareeya todoba axmed kabadhe oo mar al-shabaab u noqday amiirka gobolka jubbada hoose ayaa dhammaadkii laba kun labay labaatan wuxuu ku biira baa layidhi guutada qaraxyada isagoo maleegay dhowr weerar oo ismidaamin ay ku jireen sideed siyaad ayuto oo horey usoo noqday amiirka xisbada al-shabaab gobolka jubbada hoose ayaa ka dambeeyey weeraro lagu qaaday magaalada kismaayo sagaal maxamed cabdulahi xirey wuxuu al-shabaab u qaabilsan yahaa baa layidhi howlgallada gobolka jubbada hoose toban cabdiroobow sarkaal ka mid ah al-shabaab oo deegaanka wayaanta madax uga ah wuxuu qeyb ku lahaa baa layidhi abaabulka weerar ka dhacay cabdalabirooleh oo ka mid ah gobolka jubbada hoose kaxasan yariisow aadan waa taliya ka tirsan al-shabaab wuxuuna lacago ka qaadi jira baa layidhi dadka deegaanka ee ku nool gobolka shabeelaha hoose si loogu taageero al-shabaab atoan siciid cabdulahi aadan oo ah qhabiir dhanka qaraxyada oo sidoo kale dadka deegaanka ka soo qaada khidmadaha al-shabaab tanshha aadan abuukar maleyle waa hogaamiye ka tirsan al-shabaab oo dusha kala socda lacagaha laga qaado dadka deegaanka ee kunool shabeellaha hoose lacagaha ayaa lagu iibiyaa baa layidhi hubka rasaasta iyo saadka al-shabaab afar iyo toban aadanjiis wuxuu al-shabaab u yaha baa layidhi taliyaha xisbada wuxuu kale u maamulaa xarun dadka lagu xiro shaniyo toban cumar guhaad waxa uu ka mid yaha baa layidhi raga la cunuqabateeyey waa hogaamiye al-shabaab uga howlgala gobolka shabeelaha hoose wuxuuna beelaha dega gobolka ku amraa inay bixiyaan lacago badan oo lagu taageero kooxda waxaa sidoo kale liiska cunug qabateenta ku jira toddoba hayaadood iyo afar qof ooo dhoofiya dhuxusha kuwaasoo gacansaar la leh baa la yirya al-shabaab waxaana ay kale yihiin cali axmed naaji bashiir khaliif muuse maryaam barre iyo cabdulwahaab nuur cabdi wasaaradda maaliyadda mareykanka ayaa sheegtay in shaqhsiyaadka ganacsatada ah shirkadaha iyo xubnaha al-shabaab ee shan iyo tobanka gaaraya hanti haddii dibadda u taalo la xayray sidoo kalena ay ku jiraan liiska madow